maanta ay taariikhdu tahay 24 bishii 8aad 2020ka waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148 2020ka oo eedaysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo dacwadooda la soo dhageysanayay 14 fadhi dacwadeed xukunka maxkamadda eedaysanaha koowaad Cabdullaahi Haashi Cali ina Khadiijo Haaji Maxamed Xirsi 61 jir ah ku dhashay Hiiraan degan degmada Xamarweyne ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241, 363, 376, 376, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna ku xukuntay 9 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 19,173,000 Soomaali ah una dhiganta $2,366 xukunku waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed 52 jir ah ku dhashay Xamar degan Wadajir ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241, 363, 376, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 376, 376 waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 19,973,000 Soomaali ah una dhiganta $2,366 xukunka waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawe Maxamed Nuur 30 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysnaa qodobada 241, 363, 376, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 376 waxaana ku xukuntay 12 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 19,973,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $2,366 xukunka waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed afar eedaysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliima Qaasim Cabdi 34 jir ah ku dhashay Xamar degan Hodan ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV and AIDS ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysanaa qodobada 241, 363, 376, 376 iyo 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne waxaana ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $1,083 xukunka waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 101 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha shanaad Naciima Cabdulqaadir Maxamed ina Xaliima Cabdisheekh 34 jir ah ku dhalatay degan Xamar ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada reproductive health ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan
qodobada 241 iyo 3 306 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyay eedaysanada, waxaana dib ugu celisay xurriyadeed. 6 eedaysanaha lixaad Axmed Aadan Maxamed ina Faadumo Maxamed 34 jir ah ku dhashay Gado degan Hodan ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysanaa qodobada 241, 306, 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
ilaalinaysay xurriyadiisa. Eedaysanaha toddobaad, Cabdulqaadir Weheliye Afrax, ina jimco gaaf oo kulmiye ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobka 2461-363-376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 
qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxaana ku weydiiyey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celiyay xurriyadiisa eedaysanaa sideedaad Faarax Yuusuf Maxamed ina luul geela maxamuud 34 jir ah ku dhashay beledweyne degan xamar ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241, 363, 376, 377, 376, 377 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda waxa u cadaatay inuu yahay madaxa qaybta wacyigelinta talaalka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ku weydiiyey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celiyay xurriyadiisa eedaysanaha sagaalad Sumeeye Axmed Cismaan ina Duniya Cabdulle Cali 27 jir ah ku dhalatay xamar degan howlwadaag aan xisaabiyaha mashruuca TB-da ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysanayd qodobada 241, 363, 376, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku weydiiyey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celiyay xurriyadeeda maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha damaanadii ay ku joogeen dhamaan dhinacyada waxa u furan rafcaan ku siman sida uu sharcigu tilmaamay wabillaahi towfiiq